بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد هل كان وحن كسو قبنينا عشر كيكوب يلا باتناد برشد أحكام تصونك وحن نوب اللعبان يطبان كي دنبي عشر دي عنقو تلقلني casharka waxa weeye maanta wuxuu ku saabsan yahay mas'ala muhiim ah aan oo 10 ka dambe muuminiintu ay ku dagaalaan waa laylatul qadrigi ahkaamteedii iyo maaragtay ahadiithii ku soo aroortay iyo calaamadka lagu garto qayb kamida ilaahay subhanahu wa ta'ala quraanka kariimka wuxuu ku leeyahay inna anzalnahu fi laylatil qadr وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر إلى أي وحولاي هي قرآن كوحان سود الجني هبانك شرف كلها هبانك اللي ليلة القدر أيان سود الجني أو لغا سود الجي اللوح المحفوظ سماء الدنيا بيت العز وسماء الدنيا كوية لغا سود الجي أو لكياني نبي جاء كويسيا ليل ليلة القدر وينين أنت على وينين يه وحي إلى هاي وما أدراك أوي راه النبي جوال كويسيا ما دو كعبره ليلة القدر خير من ألف شهر ليلة القدر وحي كخير بلنته ير إلى هاي كل بلاد أي كخير بلنته أو وحوي عمل كلا قبطهرين كاس ليلة القدر جل راه ده وحو كفضل بدن يهاي كل بلاد عمل قفك وسمين يي ayuu ka khayr badan yahay ayaa leeyahay ilaahay masalaha wuxuu sii tilmaamay habeenkaas waxyaalaha ku sharafowday waxa kamid ah quraanka in la soo dajiyay waxa kale oo kamid ah malaa'igta ayaa soo dageysa haddana ilaahay wuxuu yiri iyo malaa'ku jibriil sharafta uu leeyahay iyo macallinka anbiyaada inuu yahay gooni loogu sheegay malaa'igtu kamid yahay habeenkaas ayaa malaa'igta iyo malaa'ku jibriil soo dagaan ilaahay amarkiisayna ku soo dagaano arin kasta oo la xugminayo ayay la soo dagaan habeenkaasi waa nabadgelyo ilaa waagu uu ka baryo waxa kale salaamta ilaahay ugu tilmaamaa leera malaa'igtaasi adoon kasto muumina iyo gabar kasto muuminada oo ay soo maraan waa salaamaan ilaahay subhanahu wa ta'ala ha naga dhigo kuwi ka faa'iideysta habeenkaas haleela ramadaankan ilaahay ha naga dhigo waxa ليلة القدر سببه إلهي ونبي أوسي لغوتي المعنى علمات غير كامله وعلى النبي عليه الصلاة والسلام أيا وحو أركي من ربني إسرائيل أيا الله شاقي وكن سنة جهاد في سبيل الله كتيرو هبكيس حبار سنة معناها كن بلوت كن بلوت أيو هبكيس ستو جهاد كجري مركز أيا النبي عليه الصلاة والسلام أولي أبو أرنتاس أو تمنيي إن أمدي سؤال هشه مركز أيها إلهي سبحانه وتعالى وعسي ليلة القدر أو كخير بضان كن بلود وحا كلون ليرا هذا سبب ككلا سبب كلانا وعلمات وعي شادان وحو أحايا ليرا نين أو أمدي هورا كمدا أيا وحا ليري لا يستحق أن يقال له عابد حتى يعبد الله ألف شهر ما أصمدان إن إن لا يراهده عابد إله إله عابده كن بلوت فجعل الله ليلة القدر خيرا من ألف شهر التي كانوا يعبدون فيها إله وحي أمد نبي محمد سي كن بلوت أو أي أي عبادة سجرا أمدي هراء مركة هبين كاس وهبين آد يا آد أوين أو إله سبحانه وتعالى أو شرفي قفك حلالانا والليبان يا وحفر بضنه خيره أيو مارة تجارة يا أحاديث فرا بضان أيها النبي عليه الصلاة والسلام وكو أماني وحا كمدا حديث كي أورينا يي أصحابي الله أبي هريرة الله كرهالنا والنبي عليه الصلاة والسلام من قام من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه قفكي بشر رمضان صومه رمين إيا إيمان إيا أجر إلهي كرهبه وحا الله دافا دنوبتي سي هرمرتا إيا الله دافا ومن قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه قفكي ليلة القدر استاغ أو هبين كاس عبادة استنى
waxa weey waxa loo dhaafaa dunuubtiisii hore ayaa loo dhaafaa aan arinkaas marka meelaha laga raadiyay oo si muhiimka waa habeenada tirsiida isdheera iyo toddobada dambe ahadiis ayaa sheegaysa toddobada dambe ee ramadaan in lagu dagaalo wuxuu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam aan macnaha marka hore xadiid cabdullaahi bin cumar uu warinayo ayaa wuxuu yiri rag asxaabta rasuulka ka mid a ayaa laylatulqadriga la tusiyey hurdada lagu tusiyey toddobada habeen oo dambo ramadaan ka mid a markaasuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam araa ru'yaakum qad tawaata'at fi sabci alawaakhir faman kaana mutaxariyaha falyataxaraha fi sabci alawaakhir waxaan arkaa huu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam ru'yooyinkiinnii iyo oo aada hurdada ku aragteen laylatulqadriga inay israaceen oo iswaafaqeen toddobada dambe ee qofkii ku dadaalaya laylatulqadriga ha ku dadaalo yidhi toddobada dambe nebigu calayhi salaatu wasalaam marka aada ayaa maaragtay toddobadaas dambe inay dadku muminiinta kusii dadaalaan habeenkaasay u haleelaan aada ayay muhiim u tahay gaar ahaan weliba toddobada dambe habeenada haddana tobanka dambe habeenada tirsiga isdheeraadka ahaa la sii yiraa habeenka koob iyo labaatanaad habeenka shan iyo saddex iyo labaatanaad habeenka shan iyo labaatanaad habeenka toddoba iyo labaatanaad habeenka sagaal iyo labaatanaad habeenadaas aada ayay maaragtay usii muhiim yihiin imaamu muslim kitaabkiisa saxiixu muslimka wuxuu ku bilowday baabu fadli laylati lqadri laylatulqadrigu fadliga iyo ajarka uu leeyahay iyo walxasi calaa dalabihaa in la isku booriyo la isku dhiirigeliyo raadinteeda iyo wa bayaani maxallihaa wa arjaa awqaati dalabihaa iyo maxalkeeda meelaha laga heli karo oo la caddeeyo maaragtay iyo waqtiyada ugu loogu rajo badan yahay oo la caddeeyo marka wuxuu warinayaa xadiid caaisha ay nabiga ka warinayso saxiix muslima uu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam taxarow laylata alqadri fi lwitr min alcashri alawaakhir min ramadaan laylatu lqadriga ku dadaala habeenada isdheeraad isdheer oo tirsiga isdheer ah ee maaragtay saddexaad koobaadka koob iyo labaatanaad saddex iyo labaatanaad shan iyo labaatanaad toddoba iyo labaatanaad sagaal iyo labaatanaad habeenadaas oo tirsiga isdheerka ah ku dadaalo yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam oo tobanka dambe ee ramadaan ka mid ah marka habeenkaas waxaa jira calaamaad lagu garto oo waxa weeye tusinaya inay laylatulqadri ahaad ibnu xibaan ibnu khuseymi kitaabkiisa saxiixa wuxuu ku bilowday qeybu wuxuu ku bilowday baabu sifati laylati lqadri binafyi lxari walbardi fiiha calaamaadka laylatulqadriga waxaa ka mid a inaysa habeenkaas kululayn oo habeen kulul aysan ahayn habeen qabowna aysan ahayn ee jawigu iska degan yahay iyo habeenkaas maaragtay in oo qoraxdu ay iftiin saafiya tahay oo shooca ay soo baxayso subaxdii iyadoo iftiin saafi ah oo shoocaac badan aan lahayn sidoo kale shayaadiin ma soo baxaan habeenkaas ilaa waagu uu ka baryo oo qoraxdu ay ka soo baxdo marka xadiidu warinayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi innii kuntu uriitu laylata alqadri thumma nusiituhaa aniga waxaa la itusiyey laylatulqadriga ayaa la itusiyey kabacdi waa la ihalmaansiyu yuri nabigu calayhi salaatu wasalaam wa hiya fi lcashri alawaakhir min laylatihaa wa hiya laylatun talqatun baljatun laa xaara walaa baarida wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam waa tobanka dambe oo waxa weeye habeenada dambe ay ku jirtaa habeenada tobanka dambe ay ku jirtaa habeenkaas iftiinkeeda ayaa saafi ah aada ayaa qoraxdu ay iyadoo saafi ah ayay soo baxaysaa oo maaragtay aan shoocaacayo midna aan lahayn habeenkaasi qabow ma ahan uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam kulayl daranna ma ahan qabow iyo kulayl ma ahan waa habeen xaaladdu ay iska maaragtay ay iyadoo degan ay soo baxayso walaa yakhruju shaydaanuhaa xataa yudiica fajruhaa uu kusii daray raawiyaasha qeyb ka mid a shaydaankeedu ma soo baxa habeenkaas ilaa qoraxda uu waaga uu ka baryo macnaha qoraxda uu ay soo dhalato xadiid kale ayaa tilmaamaysa oo caddaynaysa oo saxiixu muslim xadiidu warinayo in habeenkaas qoraxdu ay soo baxayso subaxdii ayadoon wax shoocaaca lahayn ee nadiif iyadoo aa soo baxayso
wuxuu yiri ninka la yiraahdo caasim ibnu najuud iyo cabda ninka la yiraahdo waxay maqleen zir ibnu xubaysh isagoo leh waxaan weydiiyey ubay ibnu kacab asxaabiga la yiraahdo ayaan weydiiyey marka waxaan inuu yiri walaalka cabdulaahi ibnu mascuud wuxuu leeyahay man yaqum ilxawla yusib laylat alqadri qofkii sanadka dhan istaaga laylat alqadriga wuu haleelaya marka sanadka dhan miyaa qofku cibaado u taagnaanaya haylayn macnaha maan ka yar lagu helayn inaan sanadka dhan taagnaado maahan marka wuxuu yiri ubayi macnaha wuxuu yiri araada an alla yatakila annaas wuxuu doonay inaysan dadku tala saarano itikaal aysan samayn ama innahu qad calima annaha fii ramadaan laakiin wuxuu og yahay cabdullaahi ibnu mascuud wuxuu og yahay in oo bisha ramadaan ay habeenkaas ku jirto uu og yahay wuxuu leeyahay qofkii sanadka dhan istaaga laylatul qadri buu haleelaa wuxuu u leeyahay inaan dadku tala saaran habeenadaas kaliyuhu rabaa wuxuu kale og yahay inay tobanka dambe ku jirto tobanka dambe inay ku jirto wuxuu kale og yahay yiri annahaa laylatu sabcan wa cishriin inay toddobiyo labaatana tahay uma xalafa laa yastatni wuxuuna ku dhaartay inuusan xataa soo reebayno macnaha habeenkaas wey wax istitnaa ma gelinayo waana toddobiyo labaatan kuu leeyahy isagu cabdullahi ibnu mascuud ubay ibnu kacabna saasuu leeyahy marka wuxuu yiri maxaad biayi shayin taquulu dalik maxaad ku leedahoo maxay tahay calaamada aad ku garanaysaa maxay tahay calaamada lagu gara karaa markaasuu wuxuu yiri akhbaranaa rasuulu llaahi sal allahu calayhi wasalam annahaa tadlucu yowma idin laa shucaaca lahaa wuxuu nabigeenni noo sheegay calayhi salaatu wasalaam in maalinkaas qoraxdu ay soo dhalanayso iyadoo wax shucaaca lahayn ee saafi ah ee aan shucaac qoraxdu aysan lahayn in waa maalinkaa qoraxdu soo baxayso ayuu sheegay maxaa sunna ah habeenkaas qofkii laylatulqadriga muxuu leeyahay wuxuu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam caaisha weydiinaysa waxay tiri rasuulka ilaahay oo haddii aan ogaado laylatulqadriga maxaan leeyahay habeenkaas markaasuu nabigu ku yiri calayhi salaatu wasalaam waxaad tidhaahdaa allaahumma innaka cafuwun tuxibu lcafwa facfu canii ilaahay oo adigu waad cafisaa cafiskana waad jeceshahay ee ilaahow iska kay cafi camalka marka loo baahan yahay tobanka dambe iyadoo bisha ramadaan oo dhan loo baahan yahay in acmaasha aan badino haddana tobanka dambe waxaa loo sii baahan yahay inaan aad u sii dadaalno waa muhiim tobanka dambe acmaasha tobanka dambe aada iyo aada wax u muhiima weeye habeenkaas maaragtay ha laga faa'idaysto qofna yaan jaanisku ku dhaafin maxaa yeelay ma ogid ramadaan kale inuu kusoo marayo ramadaan kale inuu kusoo marayo ma ogid waa jaanis hal mar kusoo mara sanad kastaahe waxa weeye jaaniskaas markii ramadaanku uu soo galayo salafku aaday u farxi jireen markii ramadaanku uu baxayana salafku aaday u nixi jireen miyaa ogtahay in acmaashaadii la aqbalay waxa kuu ansaxay waxa ilaah agtiisa aad dhigatay ma ogid maadaama aada ogeyn waxa kuu hormaray ramadaanka oo waqtigii qufraanka ah waxa weeye waqtigii dhaafitaanka ah waqtigii ilaahay subxaanahu watacaala shayaadiinta u xirxiray waqtigii albaabada jannada la furay waqtigii albaabada naarta la xiray qof kasta uu ka faa'idayso yaa waana xadiidka waa soo marnay in habeenka ugu horreeyo ramadaan uu la leeyahay yaa baaqi alkhayri aqbil yaa baaqiya alkhayri aqbil wa yaa baaqiya sharri aqsir war qofka khayrka rabow waxa weeye soo qaabil soo dhawow qofka khayrka rabow soo dhawow qofka sharta wadow oo ama sharta doonayow ka joog macnaha waa lagu caddeeyo wax kasta haddaad shar doonaysid ramadaanka iska jooji ramadaanka la qaabil qalbi fiican marka hore markaad ramadaankii gaartid qalbigaada nadiifi ilaahay subxaanahu watacaala ramadaankaaga ha aqbalo annagoo dhanna ha aqbalo waxa weeye waa inaan quluubteenna waxun ka dhowrnaa waa inaan maalin iyo habeenba aan qalbigana nadiif ka dhignaa maxaa yeelay qalbigu waa meesha ilaahay raxmadiisu kusoo hoobanayso waa meesha ilaahay raxmadiisu ku shubmayso qalbi nadiifana ilaahay raxmadiisa kuma shubayo qalbiga hadduu xun yahay ilaahay subxaanahu watacaala ma milicsanayo qalbiga waa inuu nadiif ka yahay xasad waa inuu ka yahay nadiif xiqdi waa inuu nadiif ka yahay islaweyni waa inuu nadiif ka yahay kibir waa inuu nadiif ka yahay istustus waa inuu nadiif ka yahay shaki waa inuu wax kasta oo xun nadiif ka yahay markaas ayaa noqonaysaa
أدون كي وناكسنا إلهي سبحانه وتعالى ودعفي إلهي سبحانه وتعالى ليلة القدر وفجني معناها قفك إلهي مرك هرب عيادتي يسوح كرسينا يا أود ويالا يا قف قلبي يسود دياري هدي أتسكس أسكود دي ليلة القدر إن أرهادست هدي أتسكس أود داشت هدي قلبي وحوني هاي وحب مهلست معايا لإلهي سبحانه وتعالى قلبك وملعصنا يا صومان إن الله لا ينظر إلى صوركم وأموالكم ولكن ينظر إلى قلوبكم وأعمالكم حديث صحيح مسلم كها إلهي ما فيرنا يو إلهي ما إيغا يو مقالدين إيو حولهين بدنا قف كان وقروح بدن يهي قف كان وحوق بدن يهي قف كان وهنتب بدن يهي قف كان ولبس قرحون يهي قف كان ووجه قرحون يهي وحصلنا إلهي ما فيرنا إلهي سبحانه وتعالى وحو إيغا يا قلوبتا قلوبتي مركا نظيف نقطه هي أعماشا إلهي إيغايا أعماشا هذا هدي وناكسناتي قلبكاكا واللي بنت هدي أعماشا هذه قلبكاكا حمادانا مقالكا وحبما تريه حبما تريه حديث كرواتو النبي كله عليه الصلاة والسلام إن في الجسد مضغة إذا صلحت صلح الجسد كله وإذا فسدت فسد الجسد كله شركة وحا كاميرا عديرو هلبة عدكاس هلبكا هدي وفعناده شركة أرنا وفعنانايا هدي وحمادنا جركة أرنا وحمانايا ألا وهي القلب عدكاس هلبكا وقلبك قفكستو مركة قلبي جاجة نظيفي قلبي جاجة أهل أغدك إن هبينكاس أغارو قلبي جاجة أهل أغدك إن هبينكاس أحلالو قلبي جاجة أهل أغدك إن هبينكاس لطوسيو قلبك أهل أغدك إنه نقضه الدونك كشرفه بلها ليلة القدر وحاصلنا هذه قفك ليلة القدر اللي تصيه أبنكاس وإلهي سبحانه وتعالى وكشرف ليلة القدر إنه أركه علامات كده كم ده دوكو أركه فرطة إنه الدعاء سيدي الدعادي سيد عائشة أوريني سؤال الله إنك عفو تحب العفو فاعفو عني إنه كود دعيسته مؤمنين تؤد دعاء ولا له زد دعاء حاجات كيس اخريه دون كدعي سوى سنة وحا كلا سنة انا تقريدت انا اسكشيك تدمع ووحا وين او الهي كسيي انا قريدت وسنة اد اي سنة وفي عنتاي انا قريست هبين كاس وهبين ادي اد وخير بضان السلف كيوا عليهن والعمل فيها خير من قيام الف الشهر من هذا الزمان وصيامها ليس فيها ليلة القدر عملك وهبين كاس لسميه كن بلوت عمل كود يصون كود وكا خير بدن يه او ليلة القدر كوچرين كن بلوت او ليلة القدر كوچرين هدا دي ليلة القدر كوچرتو هبين كاس هبين كالو اقدق ميا لكن كن بلوت هدي عبادة آت سمايدد او صون يه وحكاستا يه خير كاستا آت سمايدد هبين كاسا نلقوا فجيو او الهي كا اقبل هبين كاس قبول كتغانا دي الهي كا اقبلو هبين كاسي وكا خير بدن يه كن بلوت عبادة ادلا امالهد إلى أن وفاتك بل أفيرسو وهل هبين إلهي سبحانه وتعالى أنت كلا الدنيا يأرض يقججع عن كجرنا والرمضان هل فائدست والقف كستو رمضان ما أجد إن أتكاري ست رمضان ككلا رمضان أولا كفائدست كو معايا علماء قيبا قبل رمضان أولا نبشو هبين كان كجرت هدنا طبان كدام كفائدست طبان كدام كفائدست هدي آدن رمضان كفائدست gaarahan aad toban ka dambe ka faa'ideysan hadhowad ka shalay doonta marka maalinka qiyaamo ay farxaan dadka ilaahay uu sii habeenkaas dadka cibaadeystay waxa weeye markaas aad shalay doonta laakiin maanta waxaan moodaa inaan adduunyadeen horumarinay aakhiradeenina aan halmaanay sideedaba qof kasta ay su'aal cilmi ah hadda ku weydiinayo sidoo adduunyo ugu gaari lahaa uu ku weydiinayo maahan aakhirada waa inaad yacni ayada u luqluqda oo ayada xagga aan marida salaadda sidii qofku uu uga tagila ama uu si adag ugu tukalaha u raadinaa qeyl laakiin waxa weeye inaad taksiga hal mar gaftid inaad maaragtay shaqada hal mar gaftid in wax yar ay iska wax yar in isdhaafaan adduunyada ma ogol aakhiradina qofka soo isku dayaa in oo laga fudo markaas qofka soo leeyahay ilaahay diinta dhib kama dhigin qeyl raadi marka taas wax suurto gala ma aha adduunyada waxaa loogu talagalay inaan saad ka dhigano
آخر أن كجاري إنه آخر أن وش قيسنا إلهي سبحانه وتعالى صنكنا صلاتنا صدقتنا عماشنا حتينا هقبله إلهي سبحانه وتعالى هنوش شرفه حبين كاس ليلة القدر اللي راهدو إن حلالنا ومرتك هو عيادة دودا أقبل الله لفتو شعبدي يتيم برا إلى أكتي صلى الله لفتو إلهي هنقدقو ومالكاس إلهي ومالك قيامك وشرفه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.